usoo dhawaada warka habeennimo aclan sida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa habeennimo talaada ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan hala joog xoog xasaasi ah cadeymo culus musuq maasuq xooggan oo ku kacay wasiir axmed ciise cawad oo xargaha goostay isla markaasina magacaabay rag qaraabadiisa si kastaba ha ahaatee wasiirka arrimaha dibadda oo musuqmaasi ugu cuslaa abid galay calansida media waxaa soo gaaray xog la hubiyey tixraaceeda isla markaasina wadata cadeymo ku filan isla markaasina wasiir cawad oo musuqmaasuq xoogan galay siyaayaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya axmed ciise cawad wuxuu dhallinyaro ka badan 30 isugu jira gabdho iyo wiilal oo beeshiisa ahay u magacaabay diblomaasiyiin inay ka noqdaan safaaradda soomaaliya ama safaaradda soomaaliya ay ku leedahay caalamka kadib markii ay dhacday xukuumaddiisa uu ka tirsanaa maadaama ay waayeen kalsooni golaha shacabka isla markaasna ra-iisul wasaarihii dhacay ay lamid ahaayeen wasiir cawad oo ah kusimaha ayaa taariikhda magacaabidda ka dhigay mid hore si aan loogu qabsan maadaama uu yahay wasiirkii kumeelgaarka ahi oo og in aanu dib ugu soo noqonaynin saaxadda siyaasadda balse ku beer la xawsanaya dadkiisa in uu musharax yahay oo doorashada soo socota ee puntland oo rajo ka qabo in uu madaxweyne ka noqdo sharcigan waxaa qalada xukuumadda dhacday wasiir ka tirsan inuu sameeyo magacaabis iyo xilka qaadis sidoo kale nidaamka dowliga ahi waxaanu waafaqsanayn in hantida qaranka uu maamulo mas-uul waqtigiisa dhacay waxaa hadda bannaanka la keenay wasiir cawad in uu beeshiisa uga faa'iidaystay kursiga maadaama uu la dhacay xukuumaddii kheyre waxaa shaki weyn ku jira sida loo maamulay hantida wasaaradda leedahay waqtiga gaabka soo galay ee xukuumadda su-aashii isweydiinta mudan ayaa ah ilaa intee ay sii soconaysaa boobka hantida qaranka iyo ku takrifalka awoodda xafiiska maadaama aan weli muuqan saasaan laga filan karo madaxweynaha inuu magacaabo ra-iisul wasaare cusub dadka siyaasadda daraase ayaa ku qeexay habdhaqanka wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya axmed ciise cawad mid ka fog anshaxa diblomaasiyadda iyo maamulka dowliga ahi isla markaasina uu ku mutaysan karo baaris dheeri ah in lagu sameeyo xafiiska uu maamulo iyo xabsi sidoo kale waxaa jira eeda loo jeedinayo wasiirada wasaaradda maaliyadda ganacsiga warfaafinta qorsheynta iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka soomaaliya inay ka jirto boob hanti qaran ahi iyo ku takrifal awoodda dowladda si aan sharciga waafaqsanayn dhinaca kale madaxweyne qoorqoor oo war cusub ka soo saaray shirka dhuusamareeb 3 madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed cabdikaari qoorqoor oo haatan ku sugan dalka turkiga ayaa munaasabad soo dhaweyn ahay halkaasi lagu sameeyey wuxuuna ugu hadlay qabsoomidda wejiga 3aad ee shirka magaalada dhuusamareeb qoorqoor ayaa shaaciyey in shirka uu ku dhici doono waqtigii loo asteeyey oo ah 15-ka bishan agoosta ee 2020-ka sidoo kale wuxuu ka digay in la fashiliyo shirkaasi isagoo oo xusay in loo baahan yahay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara inuu burburo shirkaasi madaxweynaha galmudug ayaa sidoo kale shacabka ugu mahadceliyey doorkii ay ku lahaayeen shirkaasi iyo sida ay ugu diyaar garoobeen shirkaasi shirka waqtiga lagu ballamay ayuu dhacayaa ilaa haatana ma hayno waxyaabo keeni kara in uu dib uga dhaco xilliga qorshuhu yahay waxa aan bogaadinaynaa kaalinta dadka galmudug gaar ahaan shacabka magaalada dhuusamareeb oo martigeliyey madaxda iyo xubnaha la socday ayuu yidhi madaxweyne qoorqoor shirka dhuusamareeb ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa ka duwan shirarkii hore maadaama la riday mudane xasan cali kheyre oo door ku lahaa shirkaasi sidoo kale shirka ayaa kusoo aadaya xilli uu sii dhammaanayo muddo xileedkii dowladda isla markaasina lagu jiro marxalad adag oo kala guur cabsi xooggan ay siyaasiyiinta kala qabaan xog xasaasiya weerar culus oo ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho isla markaasina rag shabaabnimo u xirnaa ayaa inay hub heleen isla markaasina xasuuq ba-an halkaasi ka geystay si kastaba ha ahaatee saacado badan ayaa weerar xooggan halkaasi ka dhacayay sida ay hubka ku heleen maxaabiista shabaab iyo wararkii ugu dambeeyey xabsiga dhexe ayaa kasoo baxaya wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalka ka dhex socday xabsiga dhexe ee xamar ayaa sheegaya in la toogtay qaar ka mid ah maxaabiistii ka dhex dagaalamaysay xabsiga ee shabaabka ahaa sida laga soo xigtay saraakiisha ka tirsan ciidamada ammaanka kooxda ka dhex dagaalamaysay xabsiga waxay adeegsanayeen bastoolada iyo bambooyin gacmeedka isla markaasina qoryaha fudud sidoo kale waxay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka in la toogtay qaar ka mid ah ciidamadii ilaalada ka ahaa xabsiga dhexe ee shabaabka markii ay soo weerareen ay toogteen saraakiil halkaasi ku sugnaay maxaabiista ayaa la aaminsan yahay inay ugu xirnaayeen xabsiga dhexe inay ka tirsan yihiin ururka al-shabaab
sargaal ka tirsan laamaha amniga oo magaciisa codsaday in aan la sheegin ayaa warbaahinta u sheegay in ilaa 4 ka tirsan maxaabiista oo xukun al-shabaabnimo ay weerarkani ku lug leeyihiin islamarkaasina ay weli xabsiga ka dhex dagaalamayeen in muddo ah islamarkaasina lasoo afjaray. Maxaabiista ka tirsan ururka al-shabaab ee ka dhex dagaalamaya xabsiga dhexe ayaa la sheegay inay markii hore gacanta ku dhigeen qoryaha fudfudud kadibna ay sidaasi ku bilaabatay israsaasaynta iyadoo markii dambe ay maxaabiista dagaalamaysay bilaabeen inay isticmaalaan bambaanada gacanta laga tuuray islamarkaasina qaraxyo watay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in weerarka uu ka socdo qayb xabsiga dhexe ama uu ka dhacay xabsiga dhexe ee ku xiran yihiin maxaabiista ku xukuman xabsi daa'inka. ciidamada ilaalada xabsiga ee asluubta iyo kuwa kale oo booliis ahi ayaa in badan la tacaalaya soo afjaridda weerarkaasi islamarkaasina maaro waayey. waxaa jira khasaare xoog leh oo ka dhashay weerarkaasi kuwaasi oo soo gaaray maxaabiis ku xiran xabsiga dadka shacabka ahi iyo ciidamadii dagaalamayey. sidoo kale maxaabiista qaar ayaa la sheegay inay ka baxsadeen xabsiga iyagoo ka faa'iidaysanayay dagaalkii cuslaa xabsiga ka dhex bilowday. isla wararkii ayaan ku jurnaahay wararkii ugu dambeeyey weerarkii ka socday gudaha xabsiga dhexe oo lasoo afjaray iyo khasaaro culus oo halkaasi ka dhashay. wararkii ugu dambeeyey oo kala duwan ayaa kasoo baxaya qaabka uu dhacay iyo waqtigii lasoo afjaray qaar ka mid a maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee xamar, gaar ahaan kuwa loo xukumay kamid ahaanshaha al-shabaab iyo falal amni darro kuna xukumnaa xabsiyo dhaadheer ayaa galabta waxa ay suurto gashay inay gacanta ku dhigaan hubka ay gudaha xabsiga ka dhex bilaabeen weerar toos ah oo risaas xooggan ayay fureen. kooxda uu hubka gacanta u galay oo tiro ahaan ku dhowaa 10 qofood sida aan xogta ku helaynay, sida aan ka soo xiganay ilo dhanka ammaanka ah, ayaa dagaal la galay ciidamada asluubta ee ilaalada ka ahayd xabsiga dhexe ee xamar magaalada muqdisho, waxaana dhex maray dagaal saacado qaatay oo soo gaaray ilaa 7 fiidnimo ee caawa. ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo goor dambe gaaray xabsiga dhexe ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan gabagabeeyaan weerarkaasi saacadaha qaatay, waxayna toogteen 4 ka mid ahi dableydii dagaalka bilowday oo ka tirsanaa ururka al-shabaab islamarkaasina shabaabnimo u xirnaa. sidoo kale saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay 2 ka mid ahi raggii dagaalamayay oo dhaawac ahi. mid ka mid ahi raggii ka dhex dagaalamaya xabsiga waxaa u suura gashay inuu baxsado, wuxuuna degada weyn ee magaalada Muqdisho horteeda ku dilay darawal mooto bajaaj oo shacab ahay, isagoo halkaasi si xoog ah ugu sii kaxaystay mootadii uu ku baxsaday islamarkaasina gebi ahaanba u baxsaday. sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil sarsare, xubnaha ka dhex dagaalamaya xabsiga kuma jiraan shabaabkii ku xukumnaa dilka, balse waxay u dabnaayeen kuwa ku xukumnaa xabsi daa'in cimriga ha ku furto iyo xabsiyo dhaadheer. shaki badan ayaa ku gadaaman sida kooxdani ay hubka ku helayso. wararka qaar ayaa sheegaya in maxaabiista dagaalantay hubka loo dusiyey, halka warar kalena ay sheegayaan in markii hore ay gacanta ku dhigeen qori uu lahaa mid ka mid ah askarta ilaalada xabsiga dhexe ee Muqdisho, kadibna ay xoog ku furteen hub kale iyaga oo xitaa dagaalka u adeegsaday bambaanooyin gacanta laga tuuro. saraakiisha qaar warbaahinta la hadashay oo dalbaday in magacyadooda aan warbaahinta loo adeegsanin ayaa sidoo kale lasoo xiganayaa in kooxdani ay toogasho ku dileen qaar ka mid ah askartii ilaalada xabsiga dhexe ee asluubta kuwaasi oo goobta ku sugnaa xilligii oo weerarka dhacayay. xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho waxaa ku xiran maxaabiis xukuno kala duwan oo ay ku dhaceen kuwaasi oo qaarkood loo haysto urur al-shabaabnimo, laguna kala xukumay dil toogasho ah, xabsi daa'in iyo xarig sanado badan oo qaadanaya. marar badan oo hore waxay khuburo dhanka ammaanka ahay ka digeen in khataro badan ay ka imaan karto haddii hal goob lagu wada xiro dadka xukunada madaniga ay ku dhaceen iyo kuwa u xiran falalka argagixinimada. laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahina kama bixin sida qaar ka mid ah maxaabiista xabsiga dhexe ay ugu suurto gashay in hub ay ku dagaalamaan uu gacanta u galo, waxaase la filayaa in dhowaan uu warka ka soo baxo qaabkii ay gacanta ugu gashay. dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay xabsiga dhexe, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawaca ee ka dhacay dagaalkii gudaha xabsiga dhexe ee ku dhex maray ciidamada ilaalada xabsiga iyo xubno ka mid ah maxaabiista al-shabaabnimo oo u xirnaa islamarkaasina gacanta u galay hub. afhayeenka waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen inay toogtaan 4 xubnood oo ka mid ahay kuwa weerarka bilaabay, islamarkaasina xaaladda xabsiga dhexe ay haatan degan tahay ay tahay mid aad u wanaagsan. sidoo kale afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan waxa uu sheegay in uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray shacab iyo askar, walow uusan bixin faahfaahin intaasi ka badan. si kastaba ha ahaatee, waxaa la yaab leh ama laga sugayaa saraakiisha ammaanka qaabkii ay hubka u heleen ciidamadii al-shabaab ee ku xirnaa halkaasi. waxaa kaloo
waxaa kaloo nasiib darro ahay rag argagixisanimo u xiran iyo dad caadi ah xukunna sugaya ama xukun caadi ah ama nin tuug ah wax lagu soo qabtay inay meel ku wada xiran yihiin islamarkaasina dowladda federaalk Soomaaliya jawaabahaasi laga sugayo.